السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن سلام يا دمان شعب الهير سمالي لان وحن رمها النغي يا صحافة ده وحن ما انت يسوكين يا راي انا لوار رمو وحكاي لهذا ان انت كوادو حوي قدقى دورشوي كقران كا يدورشوي انك اينو شو لينو انو حالتك دلك جمهوريه سومالي لان asay ishe intaan labada mawduuc u gelin waxaan jecelahay erayo iyo fura ama kaftan ama xasuus noqon kara inaan ka horaysiiyo waxa ka warqabnay in xilligii aynu kaambeynka ku jiray madaxweyne muuse iyo kulmiye ayaa ugu ololeeyeen ciro iyo xisbiga wadani dalka laguma aamini karo hase yeeshee arrintaasi gabay bay ahayd laakiin anigu maanta gabyi maayo gabaygana inta badan waxaa lala sugaa xilli ku munaasiba hase yeeshee gefkaa ka dhacay kulmiye iyo madaxweynaha maanta jooga aruu raaci maayo wadada ay raaceen waxaan leeyahay aan odhanayaa muuse biixi iyo kulmiye dalka weyn ku aaminay mana odhanayo muuse biixi dalka lagu aamini maayo lagumana aamini karo waxa laga qabto laakiin waxaan leeyahay waynu ku aaminay kulmiyena waynu ku aaminay waxaanse leeyahay kulmiye iyo muuse dalku wuxuu ku jiraa marxalad adag oo dhaqaale darro ah maamul habac sanaan ah qayb sanaan ummadda ah mas-uuliyaddeeduna arrimahaas oo dhammi maanta waxay saaran yihiin hoggaanka dalka oo xisbiga kulmiye xukuumadda kulmiye iyo madaxweyne muuse jidka uu dalku maanta ku socdaana haddii aan laga leexin waa jid keeni karaa in qarankani dumo ereyadaa waxaan ku kabayaa ereyo fariin ah oo aan u dirayo taageerayaasha xisbiga wadani meel kastay joogaan ereyadaasi waxa weeye hunguriga xisbiga wadani ee kursiga madaxweynaha kii hore waa ka weyn yahay rajada guushuna way ka weyn tahay kii hore howlahayna hor yaallaana way ka weyn yihiin feejignaantana iraga doonayaana way ka weyn yihiin waxaan ku soo gunaanadayaa hordhacaas ereyo xikmada oo laga dhaxlay madaxweyne obama xilligii uu ku jiray xilligii doorashadii ugu dambeysay madaxtooyada maraykanka isagoo markaa la hadlayay madaxweynaha maraykanka ee hadda jooga donald trump waxaanu ku yidhi af ingiriisi if you have to win campaign by defying the people you are not going to be able to govern them and you will not be able to unite them later turjumaada waxaan u deynayaa saxaafadda iyo shacabiga hadba ma tinti komishanka doorashooyinka iyo qaran iyo arrimaha doorashada xisbiga wadani isaga oo sababeeyey wuxuu kalsoonidii kala noqday guddiga doorashooyinka qaranka taariikhdu markay ahayd March 23, 2018 isagoo u maray dariiqa sharcigu tilmaamay waxaa la yaab leh inaan komishanku kalsooni kala noqoshada xisbiga wadani waxba ka soo qaadin hawshiina si caadi ah isaga sii wato ilaa hadda xisbigu wuxuu caddaynayaa inaanu waxba ka ogeyn qaybna aanu ka ahayn wixii uu sameeyey komishanku kadib 22-ka bisha 3-aad 2018 sii wadashada hawsha komishanku iyadoo uu ka maqan yahay xisbigii ugu weynaa ee mucaaridka ahaa waa gef waana meelka dhac waana sharci darro waxaan uga digaynaa guddiga doorashooyinka qaranka
si wadashada hawshaasi hadii ay tahay xeer la sameeyo haday tahay magacaabis xubno muhiim ah ama ay tahay shaqaale halbowle ah wasaxaafadeedkii ka soo baxay madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa lagu xusay dhowaan in komishinku soo diyaariyey xeer axsaabtuna ay qayb ka ahaayeen waxaa shacabiga Soomaaliland xukuumadda golaha wakiilada golaha guurjida iyo daneeyayaasha doorashooyinka Soomaaliland ee caalamigaaba u caddaynayna inaan xisbiga wadani qayb ka ahayn xeerkan iyo wax kasta oo komishinku uu sameeyey kadib xisbigu kalsoonida markuu kala noqday komishinka bisha saddexaad 2018 xisbiga wadani wuxuu bishii saddexaad 2018 madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland u jeediyey in doorashooyinku inoogu qabsoomaan waqtigooda isla markaana la beddelo komishinka hadda jooga lana magacaabo komishan cusub oo dheeli tiran waxaanu u aragnaa sii joogista komishinkan in macnaheedu yahay doorasho ma qabsoomayso mas-uuliyaddeedana waxaa qaadaya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland marar badan baa muuse biixi iyo kulmiye ka hor intaanu kursiga fuulin ku eedeeyeen guddoomiyihii hore golaha wakiilada oo waqtiga ahaa aniga inuu hortaagan yahay in la sameeyo xeerka doorashada golaha wakiilada waa maanta isweydiintu tahay maanta yaa hortaagan waxaynu ognahay in maanta muuse biixi uu yahay madaxweyne yahayna guddoomiyaha xisbiga kulmiye waxaynu ognahay in guddoomiyaha golaha wakiilada baashe maxamed faarax uu yahay kulmiye waxaynu ognahay guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee golaha wakiiladu inay yihiin kulmiye waxaynu ognahay in ka badan 50,000 xildhibaan inay yihiin kulmiye maanta haddii ay doorashadu dib u dhacdo haddii kootada haweenka iyo dadka laga badan yahay la ansixin waayo haddii saami qaybsiga go'aan laga gaari waayo lana tixgelin waayo tabashada beelaha darafyada waxaa mas-uuliyaddeeda iska leh oo aan lala wadaagaynin madaxweyne muuse biixi iyo xisbiga talada haya ee kulmiye arrinta saami qaybsiga xilligii madaxweyne siilaayo waxaynu ogeyn in doorashadii madaxtooyada iyo tii golaha wakiilada in la kala reebo lagu sababeeyey in madaxweyne siilaayo oo guddi heer qaran oo ka soo tala bixisa go'aanka ka gaadha arrinta saami qaybsiga la sameeyo hase yeeshee markii arrinta lagu guuleystay in la kala furo labada doorasho halkeedii lagama soo qaadin arrintii walaalayaal maadaama aan muddo dheer ka ahaa oday golaha wakiilada waxaan qabaa in goluhu wakiiladu aanu xal u heli karin arrinta saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada arrintani ka maarmi mayso haddaynu doonayno inaan doorashadu dib u dhicin go'aan qaadasho adag oo ka timaada madaxweynaha si doorashooyinku inoogu qabsoomaan madaxweynaha waxaanu u gudbinay asbaabihii komishinka aanu kalsoonida ugala noqonay ee sharci iyo maamul waxaana kuwaa sii kaabay barnaamijkii baadigoob oo ahaa barnaamij baadhiseed oo madax bannaan barnaamijkan isna waxa uu daboolka ka qaaday caddaymo iyo dhacdooyin badan oo kaabay kuwii hore ee xisbiga wadani shacbiga ugu soo bandhigay kuwaas oo dhammaantood ka marag furaya inaan komishinkan lagu kalsoonaan karin dhexdhexaadnimadiisa inaan garsoor aan kalsooni haysanina aanu garniqi karin waa heshiis caalami ah komishinka kalsoonidii waa kala noqonay hawshii siyaasi caadi isaga wata madaxweynaha qoraal baanu u qoray in la beddelo komishinka wax garowshiyaahi kama iman waxaa erga noogu yimi akaademiyada nabadda iyo horumarka Soomaaliland oo noo sheegay inay ka ergeeyeen in madaxweynuhu ogol yahay in laga wada hadlo beddelka komishinka iyo arrimaha doorashada hase yeeshee arrintaasina midhamay dhalin jidka keliya ee xisbi ahaan
noo haray wayan shacabiga la hadalno gaar ahaan taageerayaasha xisbiga wadani kana tashanno tallaabada aan qaadayno hase yeeshee ka hor intaanan shacabiga la hadal ama taageerayaasha la hadal waxaanu rabnaa inaanu bixinno fursad kale si xal looga gaadho beddelka komishinka doorashooyinka doorashooyinka dalka uga qabsoomaan waxaan diyaar u ahay anigu waa guddoomiyaha xisbiga wadani inaanu ka wada hadalno madaxweyne muuse sidii loo bedeli lahaa komishinka walaalayaal xisbiga wadani waxa uu baadi goob ugu jiraa cadaalad daahfurnaan iyo wada lahaansho xisbiga wadani hay-ad ama shakhsiyaad gaar ah oo uu cadaawad u hayaa ma jirto waxa uu doonayaa in komishinku ku shaqeeyo dhexdhexaadnimo daahfurnaan iyo xubno isu dheelitiran si daneeyayaasha caalamiga ay xoogaal ugu noqdaan daahfurnaanta hannaankeenna doorasho xisbiga wadani waxa uu si buuxda u taageeray ka qaybgalka doorashooyinka ee goobjoogayaasha caalamiga ah international observers waxaase ku talinaynaa in qaabka xulashada goobjoogayaasha xogta iyo maamulkooduba ay daahfurnaato tirada goobjoogayaasha caalamiga ee yimaada way yar tahay doorashadii dhoweyd waxay noo yimi lixdan goobjooge oo caalami ah taasi waxay sababtay inaanay in badan xogogaal u noqon karin dhacdooyinka iyo gifafka badan ee dhacay 72 goobood bay joogeen goobjoogayaashu markii la furayey 30 goobood oo keliya ayay joogeen markii la xidhayey 12 goobood oo keliya ayay joogeen markii la tirinayey siday warbixintooda ku sheegeen iyadoo ay jireen 1642 goobood halka idinka qiimeyn doona haddii Alla ka dhigo xaaladda guud ee Soomaaliland walaalayaal maanta dalka waxaa ku habsaday maamul xumo baahsan xukuumadda hadda jirtaana waxay albaabada u laabtay dhammaan hannaankii Soomaaliland ku socotay ee ahayd hiigsiga dowladnimo qaangaadh ah iyo helidda ixtiraaf caalami ah waxaa maanta meeshii ugu hooseysay maraya siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliland oo go'doon siyaasi ah sii gelaya maalinba maalinta ka dambaysa waxaa soo baxaya sawirro muujinaya in Soomaaliland meeqaamkeedu hoos u sii socdo qalabka warbaahinta maalmahan ugu dambeeyey waxaynu kala soconnay dhacdooyinku uguba Soomaaliland waxaa ka mid ahaa in wafdi reer Soomaalilandihi booqasho ku tegay Puntland iyadoo xukuumadduna ka warqabtay tegiddooda sida ay ku sheegtay war-saxaafadeedkeeda ka soo baxay madaxtooyada kuna tilmaantay dad isxilqaamay waxaa sidoo kale Brussels iska socday shir caalami ah oo lagaga hadlayo arrimaha Soomaaliya oo ay xukuumaddeenu sheegtay inaanay ka qayb gelayn cid ay u wakiilatayna aanay jirin hase yeeshee ay ka qayb galeen sidaa ka warqabtaan guddoomiyaha xisbiga UCID iyo madaxweynaha Khaatamo waxaa si baahsan ula socodnay arrimaha maamulka hawada Soomaaliya inay gacanta Soomaaliland ka baxeen waxaa la sheegayaa in saraakiil waaxda socdaalka Soomaaliya soo magacowday ay Hargeysa joogaan arrimahaasi waxay muujinayaan dareenka in xukuumaddu raalli ka tahay in Soomaaliland la gaarsiiyo meega maamul goboleed kulmiyo qarannimadii miyad ka noqoteen xukuumadda golayaasha iyo shacabiga ha u soo bandhigto xukuumaddu haddii isbeddel ku yimi siyaasadda arrimaha dibadda iyo ta gudahaba ee Soomaaliland arrimahaas kor ku xusani waxay rajabeel ka dhigayaan shacabigii samirka badnaa ee 72 sano ka dhir sugayay dal la aqoonsan yahay oo caalamka ka mid noqda go'doonkaas iyo rajabeelnimadaas mas-uuliyadeeda waxaa qaadaya xukuumadda kulmiye ee haatan talada haysa taariikhda
أياني كجري دونتا أرمها جده حسب جوضني أريد عيلك وين حسب جوضني وهو بجادين ما هاد ما قدرية لما نرجوي كقريب قادنا يا نبضينتا عيلك وين أو بعد هذا المصيبة قرن وحن إلهي وقبرينا إن رجدو كجو ليستاس أفتريتا على داس لبضة بيلود أدري رجينا وحن وجو باغينا إن يا قبلان جوانكا رجدا نبضة حكومة السودان ده وحن وجو باغينا إن يصدق دقة وفلسو جوانكا رجدا سيان أرنت أسوس صانع نغن مردم به أرنت تكرت iyadoo aan lagu xad gudbeyn sharafta iyo qaranimada Soomaaliland waxaan ugu baaqaynaa dhinacyada Soomaaliland iyo Puntland in xaalad kasta oo nabad lagu gaari karo aan dagaal lagu bedelin shacabiga labada dhinac waxay rabaan nabad nolol iyo horumar waxaan soo jeedinaynaa si culada loo soo afjaro in fursad iyo jawi wada hadal la abuuro lana suurtageliyo in dib loo bilaabo wada hadallada Soomaaliya Soomaaliland lagana wada hadlo dadinta culada heshiiska khaatimo iyo Soomaaliland iyadoo la tixgelinayo duruufaha siyaasadeed iyo amni ee xilligan ku jirno waxaan u aragnaa inay aad muhiim ugu tahay qarannimada iyo midnimada Soomaalilandba dhammaystirka heshiiska Soomaaliland iyo khaatimo waan xukuumadda u jeedinaynaa inay qabiyo tirto heshiiskaas wixii ka qabiya wa billahi tawfiq assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu adoo ma tintiin saxaafad